calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar mobile ka furo daawarkii ugu dambeeyay waa galabnimada isniin ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo waxa uu doonayaa in qof kasto ka soo horjeedo raashinka sun ugu daro fila Soomaaliya iyo shabaab waxba isma dhaamaan waan ka cabsanaynaa fila Soomaaliya iyo al shabaab isla markaasina qof kasto ka soo horjeedo waxa uu doonayaa inuu raashinka sun ugu daro halkaas ku dilo dani oo mar kale fadeexad culus ku furay farmaajo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in aysan wax farqi u dhexeyn in al shabaab iyo madaxweynaha xilkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi farmaajo Saciid Dani oo arrimo badan ka shifay ayaa si cad u shaaciyay in farmaajo uu ku qabsaday sababta uu la kulmay siyaasiinta iyo madaxdii hore ee dalka maadaama buu yiri aan anigu idinku casumay Muqdisho isla markaasina maxaad u aadeen madaxda kale ee beelweynta haweeye markii aan xamar tagnay wuxuu farmaajo nagu qabsaday aniga iyo axmed madobe maxaad ula kulanteen siyaasiyiinta iyo odayaasha hawiye aniga idin casumay haddii aan imid caasimadii dalka oo weliba halays xantee qabaa'ilka hawiye xundintiisa ay tahay muqdisho ma waxaa leedahay ha arkina ha la kulmina oo ha kala xaajoonina xaalka soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed aanu kala irdhoobin waxaan iri taasi suuragal ma ahan ayuu yiri madaxweyne Saciid Dani oo ula jeedo in ay khasab tahay inuu la kulmo siyaasiyiinta beelweynta hawiye islamarkaasina farmaajo ayaa doonaya Saciid Dani iyo axmed madobe inuu ka celiyo inay la kulmaan beelweynta hawiye taasi waxay caddaynaysaa farmaajo inuu naceeb xoogan u qabo beelweynta hawiye mar uu ka hadlayay amaanada lagu qabo in kulan looga arrinsanayo arrimaha doorashada iyo xal u helidda mushkilada taagan oo lagu qabto muqdisho Dani waxa uu sheegay inaysan jirin aaminaad ay ugu qaybgali karaan maadaama taliska farmaajo aan la aamini karin sida uu hadalka u dhigay Dani ayaa sheegay in xitaa marka ay tagaan fila Soomaaliya ay ka baqi jireen in raashinka sun loogu daro sida uu hadalka u dhigay taasi ay macnaheeda tahay farmaajo in wax walba ay ka suurtoodo qof kasta oo kasoo horjeedana qaabkii ugu dili lahaa oo qorshaheeda degay waxa uu ku tilmaamay inay la mid yihiin kooxda argagixisada al-shabaab oo aysan waxba ugu duwaneyn isagoona muujiyey in shabaab iyo farmaajo aan la kala saari karin sida uu hadalka u dhigay al-shabaab miyaan ka baqaynaa mise fila Soomaaliya sababtoo ah waxyaabaha ay adeegsanayaan wax farqi ah uma dhexeeyo mar walba khatar ayaan ku jiri jirnay ayuu yiri madaxweyne Saciid Dani Saciid Dani ayaa cod dheer ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay uga hor yimaadaan in waddanku uu ku laabto nidaamkii kali talisnimo ee laga soo gudbay 30 sano ka hor iyadoo laga fogaanayo qabiilaysi iyo in dalka dib ugu laabto burbur iyo nidaam darro ayuu yiri si kastaba ha ahaatee fadeexadda ama wejiga rasmiga ee farmaajo ayuu bannaanka keenay mar haddii madaxda Soomaaliyeed ay ka shakiyeen farmaajo inay la kulmaan maxaad malay kartaa siyaasiyiinta kale ka soo horjeeda bannaanka joogo inuu u qorsheeyo dil ama al-shabaab loo adeegsado fila Soomaaliya iyo shabaab waa isku mid farmaajo qof kastoo ka soo horjeeda raashinka sun ayuu ugu darayaa fadeexaddiisa ayaa bannaanka la keenay dhinaca kale safiirkii hore Soomaaliya u fadhiyey oo ku baaqay in laga hortago kali taliye iyo dagaal sokeeye inuu ka dhaco Soomaaliya beesha caalamkana fariin u diray diblomaasi turki ah oo safiir ugu noqday Soomaaliya sanadii 2011 ilaa 2014 master Kamaluddin ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay ku baraarugaan hadallada uu jeediyey madaxweyne Dani diblomaasiga ayaa qoraal uu dhigay bartiisa gaarka ah Twitterka ku sheegay in beesha caalamka looga fadhiyo in digniinta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ay u qaataan si adag ayna ka hortagaan in Soomaaliya ka dhacdo dagaal iyo kali talis kale oo uu horseedo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Afrika uma baahna kali talis kale ama dagaal sokeeyo oo dhiig ku daata beesha caalamka waa inay si degdeg ah tallaabo u qaadaa inta aysan xaaladu gaarin meel aan waxba laga qaba karin ayuu qoraalkiisa ku yiri safiirkii hore ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka indhaha ku soo jeedisay maadaama farmaajo uu damacsan yahay dagaal sokeeye islamarkaasina qof kasta oo ka soo horjeeda uu doonayo inuu xabad u adeegsado maanta haddii hooyo bannaanbax ka dhigto magaalada muqdisho ay tiraahdo farmaajo dooni maayo waxaa qasabay halkaasina xabad loo adeegsado warar xasaasi ayaa noo soo socda musharaxiinta mucaaradka oo mar kale ku baaqay bannaanbax weyn fadlan wararkayna xiga daawo oo la joog calan sida media oo noqo qofka ugu horeeya warka markaan soo gelina daawado subscribe saaru gambeelka furo sin oo kugu soo dhaco notificationka akhbaarta aan soo gelinno fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta oo qoraal xasaasi ah u diray golaha ammaanka qaramada midoobay isla markaasina ku dacweeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa warqad ay u direen madaxweynaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay Marwad Dama Barbara waxay ku dalbadeen in xaaladda Soomaaliya si dhow loo soo farageliyo si loo hubiyo in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha musharaxiinta qoraalka diray oo gaaraya 15 ruux ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday iyo xulufadiisa maamulka inay diideen ka shaqaynta fududeynta doorashooyinka xor iyo xalaal ah
waxay ka digeen hadii golaha amniga uusan faragelin xaaladda dalka oo farmaajo sii wadi doona carqaladaynta dadaalada lagu doonayo geeddi-socodka doorasho oo dimuqraadi ah. Waxay warqadooda ku sheegeen in xiisadda siyaasadeed ee hadda ka jirta oo khatar ku ah xasiloonida Soomaaliya ay ka dhalata siyaasadda farmaajo ee lagu bartilmaameedsanayo dowladaha xubinta ka ah federaalka iyo kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda oo ay weheliso ficilkiisa ulakaca ah ee sida joogtada ah dib loogu dhigo doorashooyinka si loo raadiyo muddo kororsi sharci darro ahay ama awood lagu qabsado qaab militari. Waxay codsadeen in farmaajo lagu qasbo inuu joojiyo dhammaan faragelinta lagu hayo howlaha doorashada iyo inuu xilka ku wareejiyo golo ku meel gaar ahay oo qaran oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha aqalka hoose iyo golaha shacabka. Waxaa burburay kalsoonidii siyaasadeed ee Soomaaliya maxaa yeelay waxaa markhaati ka nahay dadaal nidaamsan oo uu farmaajo ku doonayo inuu ku majaxaabiyo dimuqraadiyadda una adeegsado xoogga militariga si uu sharci darro xafiiska ugu sii jooga, ayaa lagu yiri qoraalka midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxay sidoo kale sheegeen in Febraayo 18-19 ay ciidamada dowladda federaalka oo ka amar qaadanaya farmaajo ay isku dayeen dilka dhowr musharax madaxweyne iyo hoggaamiyaasha mucaaradka, sida ay hadalka u dhigeen ayna rasaas ku fureen iyaga iyo dibadbaxayaal kale oo si nabad ah isugu soo baxay magaalada Muqdisho si ay u dalbadaan doorasho degdeg ahay, ayna sidoo kale hoteelka Maa'ida ku weerareen 3 musharax. Ficiladaasi gardarrada ahi ma ahan keliya sharci darro iyo anshax xumo, laakiin waxay horumariyaan dhaqanka farmaajo ee caburinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ah inay hadlaan oo ay si xor ah isu soo baxaan. Arrintaas oo si aada u weeqiisa rajada laga qabo doorasho xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen farmaajo inuu Muqdisho ku urursaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la filayay inay la dagaalamaan Al-Shabaab si ay weeraro cusub ugu qaadaan guryaha ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada, una laayaan musharaxiinta iyo hoggaamiyaasha kale ee siyaasad ahaanka aragtida duwan. Qoraalkan ayaa lagu yiri midowga musharaxiinta waxay si xushmad leh uga codsanayaan golaha ammaanka inuu qaado tallaabo degdeg ahay oo lagu baarayo xasuuqyada uu geystay madaxweynaha sharciyadu ka dhammaatay ee farmaajo si cadaalad loo horkeeno kuwa ka mas-uulka ahay dhibaatadii dhacday. Waxaa kale oo ay codsadeen in ficil si degdeg ahay loo sameeyo si looga hortago dadaalada sharci darrada ahay ee taliska waqtigiisu dhammaaday ee ah inuu xukunka ku dheganaado iyo in la hubiyo doorashooyin xor oo xalaal ahi. Qoraalka loo diray madaxweynaha golaha amniga ee qaramada midoobay Marwa Dame Barbara ayaa sidoo kale la ogeysiiyey xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, guddoomiyaha guddiga midowga Afrika, wakiilka sare ee midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ahna madaxweyne ku-xigeenka guddiga Yurub, wakiilka midowga Afrika ee nabadda iyo amniga, xogayaha fulinta IGAD, xogayaha guud ee OIC iyo xogayaha guud ee jaamacadda Carabta. Dhinaca kale, Mareykanka ma jiro dal loo ogolaanayo ku tumashada xuquuqul insaanka. Warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa looga digay dalalka caalamka in ay joojiyaan ku tumashada sharciga iyadoo ku marmarsiyoonaya inuu jiro cudurka caabuqa 19. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in lala xisaabtami doono kuwa falkaasi ku dhaqaaqay, isla markaasina loo baahan yahay ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waa waajib in dowladaha lagula xisaabtamo ilaalinta xuquuqda insaanka. Mana jiro dal loo ogolaanayo ku tumashada xuquuqul insaanka xuquuqda aasaasiga ahi iyada oo lagu marsiyoonayo caabuqa 19. Waxaa xusid mudan in xukuumadda federaalka ahi ay 2 maalin ka hor xilligii loogu talagalay inuu dhaco barnaamijkii ay ku baaqeen midowga musharaxiinta mucaaradka ay xukuumaddu sheegtay in la isku imaan karin iyadoo sabab looga dhigay cudurka caabuqa 19. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa xilligaasi ku dhawaaqay in falkaasi uu yahay mid sharci darro ahi oo horseeday kadib markii ay isku soo baxeen ay ciidamada dowladda ka amar qaata farmaajo halkaasi rasaas ku fureen, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaas sika dalatay. Hase ahaatee, Mareykanka ayaa ka digtay in dowladda ay ku marsiyoto caabuqa 19 isla markaasina lala xisaabtami doono. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.